maamulka horyaalka kubada cagta Spain ayaa shaaciyay xilliga la ciyaari doono kulanka labaad ee El Clasico ee kooxaha Real Madrid iyo Barcelona oo ka dhici doona Grand Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid. Kulankii hore ee labada kooxood oo muddo dib loo dhigay kadib markii rabshadii ee deganaansho la'aan siyaasadeed oo ka taagnaa gobolka Catalonia ayaa sal ciyaaray December 18-keedii, waxaana labada kooxood ku kala baxeen barbaro, halka kulanka labaadna la mudeeyay bisha March 1 sanadka 2020.